soo dhawaada warka galabnimo caalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe sharka mobile ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca khudba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah baarlamaanka Hirshabeelle oo doortay gudoomiyihii labaad ee maamulkaas isla markaasina wiil dhalinyaro u doortay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo si adag uga hadlay tabashooyinka ka jira doorashada Hirshabeelle gudiga doorashada gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa goor dhaweeyd shaaciyay in Cabdixakiin Luqmaan Haaji Daahir uu ku guuleystay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa helay codadka gaaraya 77 cod halka Xilibaan Goodir oo la tartamayay uu helay 21 cod waxaana xumaaday hal cod sida ay shaaciyeen gudiga doorashooyinka Hirshabeelle doorashada gudoonka baarlamaanka oo lagu ballansanaa in ay qabsoonto galabta ayaa saaka la soo hormariyay waqtiga inkastoo ay soo gaartay xilli dambe Cabdixakiin Luqmaan Haaji ayaa ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee Suudaan waxaana uu aad ugu dhow yahay madaxda fila Soomaaliya oo taageero weyn uu kaga helay guushiisa xildhibaan Siraaji Sheikh Isaaq ayaa isna loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle kadib markii uu tanaasulay xildhibaankii la tartamayay ee Saadaq Salaad Warsame xildhibaan Siraaji ayaa si gacantaag ah loogu codeeyay waxa uuna sidaas ku noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle gudiga ayaa sheegay in hadda la gudageli doono doorashada gudoomiye ku-xigeenka labaad oo ay u tartamayaan xildhibaanad Canab oo hore xilkaan u haystay xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Hirshabeelle haddana ku soo laabtay baarlamaanka labaad siyaasiyiin odayaal dhaqan iyo xubno ka socda qaybaha bulshada ayaa goob joog ahaa doorashada maanta ka socotay Jowhar waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo dhammaato gabi ahaanbo dhinaca kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo si adag uga hadlay tabashooyinka ka jira doorashada Hirshabeelle madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa markii labaad maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle waxaana la socday taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolasho oo si weyn ugu soo horjeeday madaxweyne farmaajo isla markaasina ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Hirshabeelle madaxweynihii hore wuxuu ujeedka safarkiisa ku sheegay dib u heshiisiin iyo xalinta wax walba oo tabasho ahay kana dhex jira beelaha halkaasi wada dega xilli magaalada Jowhar ay ka socotay doorashooyinka lagu dhisay maamul cusub Sheikh Shariif waxaa safarkiisa ku helinayay siyaasiin iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle waxayna ka midaysan yihiin sidii loo xalin lahaa tabasho walba oo jirta inta aan la gudagelin doorashada maamulka tan madaxweyne wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in la xaliyo marka ay taagan yihiin sidaa daraaddeed haddii aan maanta la xalin wax ka jira Hirshabeelle wax kale ayaa imaan kara ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxaan rajaynaynaa in doorashada Hirshabeelle ku dhacdo si nabad ah ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore Soomaaliya wafdiga madaxweynihii hore waxaa ku jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolasho oo ah xubin ka mid ahay madasha xisbiyada qaran sidoo kale Sheikh Shariif waxaa dhinaca taagnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen oo ah qofka ugu cadcad ee la filayo inuu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle inkastaba ha ahaatee xaaladda Jowhar ayaa iminka la saadaalin karin qofka madaxweyne noqonaya dhinaca kale Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay kursiga xildhibaanimo mar labaad iyo Soomaali kale Ilhaan Cumar oo haweenay asalkeeda ahayd Soomaaliya ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga Kongareeska Mareykanka ee laga soo doortay gobolka Minnesota kadib markii ay ka adkaatay musharaxii la tartamayay Ilhaan oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa ka guuleysatay ninkii sida weyn loo maalgeliyay ololaha doorashada ee xisbiga jamhuuriga Johnson doorashadii ka dhacday degmada shanaad ee gobolka Minnesota sida ay saadaalisay warbaahinta Mareykanka Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay kursiga Kongareeska ee degmada shanaad ee Minnesota iyadoo la tiriyay 90% codadka la dhiibtay ayay Ilhaan Cumar heshay 65% codadka ku dhow halka musharax la tartamayay ee Johnson uu helay codadka gaaraya 26% madaxweyne Trump iyo xisbiga jamhuuriga ayaa si weyn uga horjeeday dib u soo laabashada Ilhaan Cumar waxaana aflagaado joogta ahi ku hayay madaxweyne Trump balse mar kale ayay dib u soo laabatay weliba codad aad u fara badan ayay heshay isla markaasina awood cusub ayay la soo baxday Trump ayaa halkaasi niyad jab ka qaaday xog xasaasi ah madaxa xisbiyada qaran xasan sheekh maxamuud sheekh shariif oo u soo hanjabay dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale madaxweyne cabdi waare oo arrin culus kashifay waraysi uu dhiibay madaxa qaran oo warka soo saartay doorashada xildhibaanada ka soo jeeda somaliland isla markaasina dowladda uga digtay madaxa xisbiyada qaran ee ay hogaamiyaan madaxweyneyaashii hore ee dalka shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo hufnaanta iyo madax bannaanida maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi somaliland madaxa qaran ayaa
caddaysay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu yahay mas'uulka ugu mudan xagga sharciga iyo nidaamka federaalka inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi maadaama uu yahay siyaasiga ugu maamuuska sarreeya ee la doortay kana soo jeeda gobolladaasi waqooyi si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuudi madaxa xisbiga qaran ayaa ugu digay dowladda federaalka Soomaaliya inay farageliso xildhibaanadaasi isla markaasina haddii ay farageliso halkaasi ay ka dhalan karto isqabqabsi aad u culus dhinaca kale xog xasaasiya maxamed cabdi waare oo kashifay dagaalka doorashada ee ka socda maamulka hirshabeelle madaxweynihii hore hirshabeelle ee xilka iska casilay maxamed cabdi waare ayaa kashifay sababta doorasho kasta loogu dagaalamo hirshabeelle isagoo ka dayriya xaaladda uu hadda taagan yahay maamulkaasi waxa uu yiri neefka xoolaha wuxuu gaaraa markii xanuunsado inuu maqaarkiisa ka qiimo bato hirshabeelle waxaa lagu dagaalamayaa maqaarka waayo maqaarkuna waa 45 kursi oo meeshaasi taala doorashadii 2016kii sidaan ayay ahayd hatana sidii ayaa socoto waxa uu yiri haddaad rabtaan xaaladiina nololeed inay wax iska bedesho arintaasi wax ka bedela ayuu yiri maxamed cabdi waare oo wareysi siiyey horfadhi media waare ayaa sheegay in uusan madaxweyne ahayn wixii maanta ka dambeeyay xilkiina uu si rasmi ah isku casilay wuxuuna dadka hirshabeelle ugu baaqay inay heshiiyaan oo ay cid gaar ahi geeska la gelin laysuna xulufaysan dano gaar ahi ayuu yiri si kastaba ha ahaatee wareysigaasi oo sii dheeraa ayaa waxa uu si xun u weeraray filla soomaaliya isla markaasina gacanta ee ku walaaqaysa maamulka hirshabeelle dhinaca kale shirkadaha diyaaradaha oo diiday inay dhuusama reeb tagaan kadib weerarkii lagu qaaday diyaaraddii qoorqoor la socday inta badan shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya soomaaliya ayaa shalay joojiyay duulimaadyada caadiga ahaa oo ay ku tegi lahaayeen garoonka magaalada dhuusama reeb ee xarunta galmudug kadib markii habeen hore al-shabaab ay weerar diyaaradii ka kacaysay garoonkaasi weerar xoogan u geysteen waxaana saarnay madaxweyne qorqor diyaaradaasi ayaa waxaa saarnaa madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor waxaana lagu riday 7 xabadood ilaa 8 xabadood baasuukaha ah kuwaasi oo ay seegeen warar aan ka helayno saraakiisha amniga dhuusama reeb iyo madaxda shirkadda ayaa sheegay in dhammaan shirkadaha ay diideen in garoonkaasi tagaan sababo amni awgeed waxaana jirin diyaarad maanta halkaasi ka degtay ma jirto wax diyaarad ahi oo maanta dhuusama reeb tegtay waxaana baaqday rakaabaad badan oo ay maanta ahayd in la qaado ayuu yiri mid ka mid ahi madaxda shirkadaha ka shaqeeya soomaaliya oo maanta tegi lahayd galmudug sidoo kale shalay ayaa gebi ahaanba diyaaradihii ay baaqdeen shirkadaha ayaa la sheegayaa inay la xiriireen maamulka galmudug kana dalbadeen dammaanad qaad amni balse maamulka uu sheegay inuusan sii karin taasi oo keentay inay diidaan inay garoonka tagaan xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in keliya aysan ahayn maanta balse ay ku badan tahay in maalmaha ama toddobaadyada soo socdo aysan diyaarad ka digi doonin garoonkaasi saraakiil ka tirsan maamulka galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in hadda ururinayaan ciidamo dagaal qaada oo al-shabaab ka sifeeya deegaanada ku dhow garoonka ee ay weerarka ka soo qaadeen al-shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyay duqeymaha garoonka dhuusama reeb hase yeeshee madaafiicdii ay habeen hore ku rideen diyaaraddii uu la socday madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa xaaladda meel xun gaarsiisay magaalada dhuusama reeb ayaa u muuqata in bilooyinkii lasoo dhaafay uu sii xumaanayo ammaankeeda oo gudaha iyo dibaddaba ah waxaana u sii dheer duqeymaha magaalada joogtada u noqday